gudoomiye xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe iyo wafdi uu hoggaaminayo howlo shaqo u jooga xarunta magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto kaar qaadashadu ee gudaha magaalada Ceer Gaabo iyagoo warbixin kala duwan ka dhageystay howlwadeenada goobahaasi ku sugnaa kormeerkaasi kadibna waxay xadhiga ka jareen wafdidaasi xafiiska xisbiga u cid ku yeelan doono magaalada Ceer Gaabo iyagoo mas'uuliyiintanina halkaasii saxaafadda kala hadlay waxaan oo dadaad arkayso oo jooga xafiiska iridkiisii waxay sugayeen gudoomiyihii injineer Faisal Cali Waraabe oo ah madaxweynaha mustaqbalka oo ah gudoomiyaha xisbiga ucud ee cadaaladda iyo daryeelka oo furaya maanta xafiiskii magaalada gobolka Sanaag degmada Ceer Gaabo xafiiskiisii waxaanu leenahay gudoomiye ku soo dhawow waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka injineer Faisal Cali Waraabe oo kormeerayay diiwaangelinta sida ay u socoto kaar qaadashadu waxaan leenahay gudoomiye ku soo dhawow gobolkii ku soo dhawow xafiisyadaadii shacabkaagii ku soo dhawow maanta inaannu ku soo dhaweyno gudoomiyahan in badan sugaynay waan u sugaynay taageerayaasheedii annagoo xubnaha maamulka sare ah xisbiga ucid maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaana la jooga musharaxii madaxweynaha ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka mudane injineer Faisal Cali Waraabe insha allahu tacaala maantana waxaan munaasibaddu ay tahay inaanu xafiiskii aanu xadhiga ka jarano gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid injineer Faisal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa ujeeddada socdaalkooda ku sheegay sidii ay bulshada gobolka Sanaag ugu